hadalka aan ka hadlayno baahida deegaankeenna inay annaga nala yidhi aamusa ee ha hadlina arintaa arrin la yaabay nagu noqoday lakin waxaa la yaab oo aniga hadda maanta aanku yaabannahay inay buuq iyo xiisad iyo xamaasa la abuuro oo dad siyaasiyiin la isticmaalo iyo dhallinyaro ayagoo la leeyahay raggaa yu hadlin nin walba waktigiisuu leeyahay anaga waqtigayanaan leenahay dalka aan ka imaanaan ka hadlayna waxaan baaqu dirayaa dadka la isticmaalayo war fursad baa haysataan inaa inigana kusoo istaagaan waktiga marki la gaaro haddaa fursad haysataan inaa idaacada tagtiin hataaaa tiraan waaaheegn waabeen hataa taas waafursadba haystaan laakiin arabad iyo meelahaaslacag lagu bbixindhallinyaraaladadiri oo la gelini waxay ila tahay waa nasiib dara annaga waxa meesha noola geeyey inaan ka sheegno baahida deegaanka taa umbaana sheegaynaa calibnow baanbaaan gaagudiridha annagaa kulala soo doorte annagaa baarlamaanka ka shaqayna deegaankana annagaa maalna tiirarkii ama wadooyinkii lomaray wodyaaanga arintanto aad ku dhex jirto oo maanta aad isticmaala hayso dhallinyaro kale in maargta agaa siyaas ahaan laga abuur wodka wartaa tolka kala geyni waaankaagadigna walaalow arimayahan waay noqon doonaan dhaqan lgu da'ana adi naftaada yaa meelo qaar intaa tagta buuqka dhici doona waana arin xun dhallinyarada waxaan uga digayaa arrimaha inaan ka fiirsanno maxaa nasiib darro kountiga ina aad isugu dayayso inay aamusiiso dadwaynaha cabanaya ee waxqabad la-aanta ka cabanayan maxaan rabaa inaan u sheega cali bunow inuu aamusin karin reer gaaris inuu annagana aamusin karin nidaamyaha qaabka darane uku dhaqmay uu raba inuu nagu aamusyana inay suurtageliyen una na cabsiin karin reegaris way cabanhayaan waxqabad xumay ka caban hayaan lamana aamusiin karo annagoo masuliinta dhaal iy habn buan hadlayna diyaar u no maaa raba inuu ogaado ina la soo doort si asaa loo so dolasoo doortay asagoo siyaasad ku jirin baana siyasad ku soo jiri jirna marka cali binow siyasad waxaweynka ma aqaano waa inuu dib iskuu noqdo siyasad atwax ka soo bartaa siyaasadd dadwaynaha markay cawdaan iyo masuuliyinta cabtaan ma aha in la isticmaalo shaqaalo dawlad oo la dhaho meeshaa st rabshad ka rida meeshaa garuun la istaaga waxa waa jaahilnimo laga soo tegay